السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته دمان تين دقي استيال كسو دوادا مركلا اي برامج كيني حقوغال برامج كيني حقوغال دقي استيال حمنا هاتكم مغلي دونتان وحا كميدا غريغان عبد السمد مال غريغان كقود اي غرانكا او مالنتي شالي شرچ رايدكو قبتي حفيز كيسا يا كتشوابي اراكتيا شرعي او قار كميدا غريغان دا رير سومالي لان اي بولشي دا لو داگين اساقاها او شاگي اناني شرعي اهين فرساماهان سورتقال اهين soo jeedinta sharci ee sheegaysa in la isku sidko labada doorasho ee madaxtooyada iyo waliba ta ururada sidoo kale degmada Balle Cabaneh waxaa laga hirgeliyay eeyl biyood iyadoo munaasabad ballaaran oo lagu qabtay degmadaasi ay ka qayb galeen masuuliyiin ay ka mid yihiin xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo dadweynaha deegaanka Balle Cabaneh iyo sidoo kale maamulka gobolka Hawd gabagabada barnaamijkeena xogogaa la dhageystayaal waxaad ku maqli doontaan abal aad higsaleeday kuma aan hayamaante kuma aan hayamaante nafsi ka mahagaagee ma ku keenay horteeda ma ku keenay horteeda ma ku keenay horteeda makukene horteeda aynu soo qaadanay xubinta koowaad ee barnaamijkeena xogogaal dhageystayaal waxaynu ku soo qaadanayna gariiqan Cabdi Samad Maal gariiqanka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo maalintii shalay shir jiraayid ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka jawaabay soo jeedimo sharci oo qaar kamid ah gariiqanada reer Soomaaliland ay bulshada la wadaageen isagoo tilmaamay in aanay sinaba sharci ahaan iyo farsamo ahaan midna suurtagal ahayn in la isku sidko doorashooyinka ururada iyo waliba ta madaxtooyada waxaana hadaladii gariiqanka guud Cabdi Samad Maal kamid aha horta su'aashu waxa ka dhalatay in la isku sidka karo doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada iyo xisbiyada sharci ahaan waa maya qodobada sharci ee xeerinaya waxa weeye qodobka 9 ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu qeexayaa in nidaamka siyaasadeed ee dalku uu yahay uu ku dhisan yahay hannaanka xisbiyada badan xisbiyada dalka ka jirayna ay noqonayaan 3 xisbi falqada saddexaad ee qodobkaasi waxa sheegaysa hannaanka lagu abuurayo xisbiyadaasina uu xeer jideyn doono xeerka hadaba jideynaya qaabka loo abuurayo xisbiyada siyaasadu waa xeer fuudhin waa xeerka ee diiwaangelinta ururada iyo saxaafada siyaasada ee xeer 14-22 qodobka lixaad farqada sanad ee xeerkaasina waxay si cad u tilmaamaysaa in liisanka xisbiyadu uu yahay 10 sanadood hase yeeshee 6 xisbiyad ugu dambeeya la furayo ururada siyaasada deetana marka la furo la diiwaangeliyo ururada siyaasadda loona qabto doorasho ay xisbiyada jiray iyo ururadu ku tartamayaan aanay ku soo baxayaan saddex xisbi qaran ee haysanaya 10 sano dambe liisanka xisbinimo ay kaga qayb qaadanayaan doorashooyinka dalka marka mar hadii la furo maxaa tahay xisbiyada waa inay ururada hadii la furo waa inay dhamaataa geedi socodka ururada lagu furay waa ay ku soo baxaan saddex xisbi qaran ee ku tartami lahaa doorashada marka iyadoo xisbiyadii maartay ururadii la furay lama oranayo waa in lagu galaa maartay maxay heeday doorasho waa in lagu galaa lama oranayo oo waxa weeye horta markii hore waa in ku soo baxaan doorasho ururada iyo saxaafada siyaasadda waa saddexda xisbi qaran siyaasadda dalka qayb galaya waa in ku soo baxaan sidaa daraadeed bay precondition ku tahay oo ay shardi u tahay inuu xisbi qaran jiro waa inuu ku soo baxaa horta
tartanka ururada asxaabta siyaasadda ee xeerku dhinjiday martay ma noqonaysa in xisbiyada hadda jira ay doorasho imi ku galaan liisankooga way hadii imi doorasho ku hadday sharci tahayna imi doorasho ku galayaan maxaa ururada loo furay su'aashaas yaa meesha imanaysa waxaan loo socday inta loo hamiyo degley waxa weeyaan in martay waqtigan ururadii la furay saddex xisbiya hadda jira ay doorashada ka qayb galaan ururaduna ay sameeyaan doorasho ciyaar bilaash ay soo ciyaaraan oo aan macna samaynayn oo ay u qayb galin siyaasadii dalka marka taasina waa shaci darro qaacida fiqiyaba jirta oranaysa laa yatimu shay'un ilaa bishardihi haddii la yidhaaho uun imiga doorashada hagaalay saddex xisbi waxa weeye maxaa loo furay ururada waxay xadgudub ku noqonaysaa xuquuqdii ururadan la furay cusub ay u lahaayeen inay doorashada dalka ka qayb galaan waxay qaad ku noqonaysaa qodobka 22-aad ee dastuurka oo jideeyay maartay in qof kasta muwaadin xaq u leeyahay inuu siyaasadda qayb qaato inuu wax doorto waxaan la doortay jeelo tobaxan dhig waxa weeye labada doorasho isma raaci karaan oo isku dabci maaha isku dabci maaha miyuu ku cilinayo sabab waa sababaynaya waliba sababtaana isku dabci u noqonayaan waxa weeye doorashada imigaan galay guleysha deegaanka iyo ururada maartay iyo golaha wakiilada la saaray waxa ku wada tartamayay xisbiyo doorashada marka isku nay shartay xisbiyo ku tartamaya waa la saari karaa doorashada madaxtooyada iyo doorashada golaha wakiilada hadii xisbiyaha ku tartamayo xisbiyuhu ku tartama waa la saari karaa laakiin doorasho ay ku tartamayaan ururo iyo doorasho ay ku tartamayaan xisbiyo isma fuulay tan madaxtooyadana waxa geli kara oo xisbiyo ku soo baxay tartanka ururada iyo asxaabta ee hadda furan waa si lamida sidii markii hore ay isku sid karaan isku beegay dib u dhigi doorashadii madaxtooyada iyo golaha wakiilada ee waa tii la kala reebay maxaa loo kala reebay may wada qabsoomi karay way isku dabci maaha xeerka guud ee doorashooyinka qodobkiisa lixaad ee sheegay in komishanka doorashooyinku laba doorasho wax ka badan wada qaban karo waa sax u wada qaban karaa doorashooyin isku mid ah laakiin doorashada ururadu laba dabci maaha doorashooyinka kale iyada lama raaci karo saddexda doorasho midna haddii xisbiyo ku tartamayaan in ururada hadda lagu lado doorashada madaxtooyada waxa uu saaxiibka u adeegsaday qodobka 42-aad ayaa bananaya buu yidhi xeerka maartahay xeer fuudhin shacabka Soomaaliland gudayada iyo dadka jooga inaan xeerka isla akhrinaa wanaagsan qodobkaasaan akhriyaya xisbiga dhaca ama ururka u gudbi waaya xisbi buu ka hadlayaa qodobkaas xisbi ama urur ku guuldareysan waaya doorashada guulaysta deegaanka waxa uu ku biirayaa isagii murashaxiintiisa saddex xisbiya soo baxa wuxuu ka hadlayaa kaasi doorasho gola deegaan taasa xubnihiisii ku soo baxay doorashada guulaha deegaanka sida farsamo imiga xaqsooriyo maartay ururadii dhacay xubnuhu ay ku soo baxay golayaasha deegaanka waxay ku beereen xisbiday doonaan qodobkaas qofarqadiisa shaad waxay sheegaysaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenku waxay dhamaysanayaan muddo xilloodkooga inta uga harsan waxaanay ku biiri karaan maxay heday xisbiyada rabaan macnaha madaxweyne muddo xilleedkiisa uga harsan yahay waxaa loo jeedaa macnaha doorashadii madaxtooyadama waa doorashadii golayaasha deegaanka oo madaxweynuhu isagoo laba sano faraxsan xilka hayay ayaa lagu furayaa doorashadii uu raadiyay asxaabta doorasho gola deegaan deetana xisbigii talada hayay haddii uu ku dhaco markaa tartankii doorashada uu raadiyay asxaabta isagu u dhamaysanaya muddadii xilka u hadhay wey markaa qodob aan jirin in lagu qabto oo lagu yidhaaho waxaa la isku midayn karaa la wada qaban karaa ama la isku sidki karaa laba doorasho iska qabayn horta sharciyan bay qalad tahay uradii baa la furay saddexda xisbi qaran imiga jira liisankooga miyay ku geli karaan doorasho wasama maya maya kuma geli karaan cidda dacwadaha ka qabtaa waa fasiraad sharci waan ku geli karna ayay kuma geli karno fasiraad sharciina maxkamada dastuurka haddii la weydiiyo awood garsoor u leh marka in laysku candadowlo waxyaaba aan isqabanayn oo la yidhaaho marka ama maartahay xisbiyada loo kordhiyo iyo maxay kaaso iyadoo jirin xeer imiga tilmaamayo in xisbiga wax loo kordhiyaa iyadna meesha ma taallo marka waxaan leeyahay xeerarkiina ayaa caddaynaya hannaanka doorashada loo geliyo maartahay ururadii asxaabta hanaaka xisbiyadu ku soo baxayaan sida maartahay markuu xisbiyadaas uga soo baxaan ay uga qayb qaadan karayaan doorashada doorashooyinka dastuuriga waddanka jira marka la furo ururada lixda beelood ee ururada marka la furana kama qayb geli karaan saddexda xisbiyad talada haya saddexda xisbiya markaa jira liisanka sharciga haysta ilaa ay ku soo baxaan marka waxaan leenahay cidda haysta ama sharci u haysa in doorashada ururada maartahay in saddexda xisbiya imiga jiraa oo keliya ay galaan doorashada madaxtooyada ururada doorashadooduna ay noqoto doorasho ciyaar bilaasha dee sharciga ayuu haysaa keento ma noqonayso waxaas wax sharciya maaha sharci u yaalaana waa kaa
وهذا كاسينا وحوها قريقان كجودة قرنك عبد السمد مال أي نقصي صعنة برامج كين حقوق عليه دك ماذا بلي عبنا وح عشان اللجوء قبتي مناسبة ده دوب بلارن واللجوء ده حديقة إيه أما اللجوء بلعبي قدس تعل بيود لجيه الجلين أيه دك ماذا سي بلي عبنا مسؤولين أي هرك عيانة وسيرك ترسن جلها حكومة ده ما ملك قبل كهود يولي بك دك ماذا بلي عبنا يولي بددوينها ديجان كاس أي كغيب جري مناسبة داسي ugu horeyn halkaasii waxaa ka hadlay mas'uuliyiinta ay ka mid yihiin gudoomiyaha gobolka Hawd wasiirkii hore ee boosaha iyo isgaarsiinta Axmed Xaashi Oday iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Cabdirashiid Ibrahim iyadoo ay si weyn uga mahadnaqeen wasaaradda biyaha iyo wasiirkeeda dadaalka ay galiyeen in laga qodo ama la hirgeliyo ceel biyoodkan bali cabane waxaana hadaladoodii kamidaha gobolku wuxuu ka kooban yahayna waa afar degmo afartii degmo uu gobolku ka koobnaa saddex kamida ay socdaan ceelashoodii waxa hadhay gumuraha hadhay gumurahana waxaan rajaynaynaa insha Allah taala sanadani lagu daraa hadduu Allah ilaaho taama ka rajaynaynaa wasiir wasiirkana aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa dadaalka ballaaran uu ugu jiro iyadoo gobolka dhaawam hore iyo ceelal hore la dhagax dhigay waxaan insha Allah rajaynaynaa inuu gobolku biyo cabbi doono baahiyaha dhinaca biyaha iyo beerahana horumar weyn ka gaari doono marka aad iyo aad baan runtii ay ugu mahadcelinaya waxa kale aan aad ugu faraxsanahay ceelka maanta aan isugu nuyu Cali Maxamed ayaan maamin la magacaabay la kaftoon waxaan ku wariyay Allaah ila martay aad ugu tiin ka ceel noo qodaysa marka Soomaali sanad ila kaftoon tii xaaladan ma wixii manin iyo ceel baynu helnaa san minni walba waxa la siin beelaya maanta horta waxaan aad ugu faraxsanahay inuu Cali ceelkii joogo aniguna aan joogo oo arrinkaas arrin samada laga aqbalay oo noqday hadal dha aad iyo aad ugu mahadsanahay innaga hadaba degmahan ceelka maanta aynu noo qoday waa waxyaabaha horumarka degmada ugu horeeya asadka ay leedahay mid kale kuma jiro waxaanu nigaa rajaynaynaa inaynu kaana sayno uga shaqeyno uga shaqeyno wixii kalena aynu doonno waaga geestiisa isaguna waxa halkaasii ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Cabdiweli Suufi Axmed oo si weyn ugu amaanay wasiirka wasaaradda biyaha Cali Maxamed Cali Mareexaan dadaalka ugu jiro hirgelinta ceel biyoodyo dhammaan gobolada dalka waxaana hadaladii wasiirka isgaarsiinta kamid aha wax maanta ay farxad inaan kala soo qayb galo dhagax dhigga ceel biyoodkii ugu horeeyay degmada Bale Cabane oo muddo la tabayay sala socotaana biyuhu waa nolol nolosheenu waa biyo meel aan biyo jirin culays dhibaato jirta wasiir Calina in badan buu dadaal badan sameeyay gobolada dalka oo dhan way gaareen mashaariicda wasaaradda horumarinta biyo meelo fara badanna wax badan bay ka qabteen iyadoo ay siyaasadda madaxweynaha qaranka mudane Muuse Biix Cabdi ay tahay in wax walba la ballan qaadaba markiiba la fuliyo sala socotaan xukuumaddani mashaariicday ballan qaado markiiba way hirgelisaa iyadoo taa wasiirku ku socday si laftigiisa haddana gobollo iyo degmooyin fara badan wax badan bay ka qabteen oo markhaati kacaynaa wasaaraduna waxa weeye shaqo badan bay qabatay seebal cabanahan mar hadday tahay ceelkii ugu horeeyay waad baan ugu hambalyeynaa anigu markaa ku faraxsan sida hore loo sheegayna aad u danaynayaa inaynu helno ceel biyood taana waan ugu bogaadinaa hadhow marka ceelku biyaha laga gaaray insha Allahna waxa loo baahan yahay kolley khibradda ceelasha dalka laga qodax badan baa kasoo noqday in ka faa'iideysanaya in loo dadaalo laga war hayo waxyaabaha kale la socotay haddii sheegitaan in la ilaaliyo xiliyan Maxamed Baaruud baa sheego wasaaradaha kale laftigooda waxa ka maqan xiliban diyaar baa inaan wax kala qabanno ay ka mid tahay wasaaradaha arrimaha bulshada gacanta ku haya mashaariicdu way badan yihiin cidii wax doona weydada cid waxba siin maysay diyaar baan lahayn insha Allah idin kala hawl galno xilli olole laguma jiro waa si wax qabadkii aad xukuumaddiina aad ku lahaydeen waa waxa weeyeen bulsho walaad waddan ka tirsanba xukuumadda waxa weeyeen iyagaa kule waa waajib ay tahay in xukuumaddu wax ugu qabato kolley maanta arrin siyaasadeed kama hadlayna laakiin wax ka hadlayna wax qabad weey wax qabadkii biyaha ayna arkaynaa mashaariic labadana waa laynoo sheegay wixii kale inaga maqanna wayn doonan doona insha Allah aad baad ugu mahadsan tihiin mar kale wasaaradda biyaha waxa leenahay wax badan baad qabateen oo ha laga war hayo ceelka iyo inaanu maaragtay dayacmin oo meel dhexe aanu ku maaragtay aanu ku dhicin
intaasan ku soo gabagabeyn lahaa waanad maasantiin dhamaantiin. Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan oo sheegay in degmada Balicabane ay tahay degmo taariikhi ah, sidaasi awgeedna ay ugu dadaalayaan inay hirgeliyaan sidii looga midhalin lahaa ceel biyoodkan haatan laga bilaabay degmada. Waxaa maanta dhammaanteen inoo sharaf ah inaynu degmadii Balicabane, magaalada Balicabane taariikhiga ah, aynu ka bilaabayno riig ceel riig oo qiyaastiisu ay noqonayso 350 mitir oo aynu insha allahu kaga faa'iidaysan doono biyaha dhulka hoostiisa, oo aynu filayno inay magaaladu xagga biyaha haddaynu ku guuleysano insha allahu ay ka haqabeeli doonto haddii ala magaaladan Balicabane waa sidaa wada sheegtay waa magaalo taariikhi ah, waa dhulkii halgeenka laf dhabarta u ahaa 2015 ka hor baa igu dambeysay. Maalinta waxaan u nimi dad badan oo madax kala duwan baa maraysay, waxaan u nimi lafihii aaskii allahu naxariistay Xasan Salabaan Weyne, sarkaalkii halgamaagii ugu horreeyay ee SNM ka shahiida oo magaaladan oo muddo dhowr 20 sannadood ah ay lafihiisii meel yaalleen oo aan la aasin. Sababtuna ay ahayd meeshan oo xeryo ciidan oo ay dowladdu aad u deganayd, dowladdii Siyaad Barre ay markii dambe miinooyin aad u badan ku wareejiyeen halkii lafuhu yaalay oo la geli kari waayey. Markii miinadii laga nadiifiyey ayay suura gashay in markaa la aaso xaflad weyn loo qabto. Markaa taariikhahaas ay leedahay anigana maalintaas ay ugu dambeysay way yarayd magaaladu, imika waa ballaadhatay, wax badan baa laydiin qabtay, wax badanna waa laydiin qaban doonaa insha allahu. Baahidu ma dhammaato oo kulley intan inka badan baa filaysaa, laakiin haddana maalinta aanu nibi iyo maanta kala duwan iskuullo gurihii martida dhul badan oo dowladda hoose mashaariic badan baa ka muuqata. Taas waa markaa waa Balicabane. Haddaan ceelka u soo noqday imika aynu dhagax dhigayna maanta, horta sida aad la wada socotaan dowladdu beryahan dambe waxay aada ugu hawlanayd in biyaha wax laga qabto, xoog baa la saaray. Waxaana ugu weyn dalkeenna abaara kusoo noqnoqday, baahida ugu badan ee dalka ka jirta imika waa dee abaari marday soo noqdeen biyihii baa yaraaday, markaa waa in biyihii xoogga la saaraa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland biyuhu waa priority, qof kastoo la kulmay iyo qof kasta is waraysteenba biyuhu kala hadlaa iyo cid kastoo u timaadaba. Sababo badan baa jiro, kulli qofku markuu maaragtay madaxweynuhu geel jir ahaan jirayo, markuu qofku geela iyo miyiga iyo taariikhaha hore iyo jabhad iyo wax badan soo maro, duruufta reer miyiga iyo duruufta xoolaha si wacan buu garanayaa, markaas saameyn gaaray ku yeelanaysa. Wuu ka duwan yahay dee ninka iska reer magaalka ee iska soo koray ama iska qurba jooga, waa ka duwan yahay oo la dareen buu noqonayaa reer miyiga iyo dadka xoolo dhaqatada. Marka waa priority xukuumadda uu madaxweyne Muuse Bihi hogaaminayo ay u tahay biyaha in mudnaanta koowaad la siiyo. Taasaa keentay imika dhaqdhaqaaq badan oo biyaha oo dalka o dhan ka socday inaa aragtaan ceelal la qodayo, dhaamam la qodayo. Marka dhowr meelood baanay ka yimaadaan miisaaniyadda dowladda iyo hantidii dowladda iyo cashuurtii dadka laga qaaday, wax badan baa laga qoday ceelal iyo dhaamamba oo dhul badan oo dalka ka mid ah. Dhinaca labaadna waxa weeye dowladaha iyo dunida inoo imanaysa waxaanu hor dhignaa oo ka codsanaa inay biyaha wax ka qabtaan. Taasna kulli jawaab fiican baa kasoo baxa beryahan dambe. Ceelkan iminka sanadkan horaantiisii waxaan loo yimi hay-adda u qaabilsan Sweden deeqaha ee la yidhaahda SIDA. Waxaanu ka codsanay ceelal dhaadheer inay dalka ka qodaan, way soo aqbaleen, waxay soo mariyeen hay-adda ATRA oo imika uu inala joogo wakiilkoodii Cismaan. Way noo yimaadeen markii lasoo waafaqay
ay soo aqbashay sida implementation agency-gina ay noqdeen adra. Waxa markaa ayana qorshihii kale aanu galay wuxuu noqon lahaa sidii loo dooran lahaa goobaha laga dhigayo. Laba ceel bay markiiba qorshihii ugu horreeyay la soo helay. Labadii ceel mid waxaanu qorsheynay oo wasaarad ahaan qorsheynay inuu noqdo Balica Bane oo aanu ogeyn diinay dego ballaadhana tahay ceelna aanay lahayn. In badanna ay odayaasha deegaanka iyo siyaasiyiintooda iyo madaxdooduba noo timi warbixinta noo keeneen. Marka mararka qaar 20 oday in ka badanoo wada koofiyad sito odayaal iyo cuqaal iyo rag qurba joogi iyo siimaane iyo degmada ka socdaa noo yimin iyo laaa riigii maxaa ka dabacdeen riig ma haysa. Agaasimaha Guud Cabdirashiid iyo oday Xaashi iyo Xildhibaan Maxamed Damac iyaguna nagabay qoob qaadin iyo madaxda kale ee degmadu. Marka duruufteeda waan ka horreeyay sidaa awadeed waxaanu u xulay waxaanu xunay labadii ceel mid inuu noqdo degmadan Balica Bane, kii labaadna degmada Boorame meel u dhow wasna 8 bisha la dhagax dhigi doonaa haddii alla ka dhigo wii kadib. Waana Gorayacuul oo waa Boorame iyo Gibley dhexdeeda. Markaas sidaas baa qorshaha uu ku yimi. Laakiin waxaa kaloo yeena jirtaa halka ugu muhiimsan ee marka ceer la qodayaa waa sarfeyga iyo sahanka. Sahankana kulli wasaaraddu in badan bay kusoo noqnoqotay. Sahan culus baa la qaaday 350 kaan biyo lagu gaadhayaa baa la sahamiyey. Laakiin marka ceel la qodayo weliba dhulkan hawdka ceelasha laga qodayo ma dhib yara. Aada bay u howl badan yihiin. Dhulku waa dheer yahay, ciiddu waa jilicsan tahay. 350 garanaysana waa dhul aada iyo aada u dheer. Waa waxaa la qodayaa 350 hoose dhulka hoostiisa. Marka waxay la tahay shirkaddii iyo sahankii iyo dhaqaalihiiba waa diyaar. Hadda goobtiiba wiishkii riigiina ku taagan yahay. Marka wax inagu aynu qaban karayno oo gacanteenna ku xidhan oo inaga dhimanin ma jiraan. Waxaynu aaday un farsamo ahaan marka la bilaabo dee wixii xagga hoose Ilaahay baa ku shaqaleeya inaynu ducaysano oo niyaddana wanaajisano in Ilaahay nagu guuleeyo ujeeddadeenna iyo niyaddeenna ceel biyo macaan oo biyo badan Ilaahay inooga dhigo. Shirkad la yidhaahdo Nugaal baa iyana ku guuleysatay oo tartana culus baa iyada lafteeda loo galay. Waa shirkad reer laascaanooda shirkadaha waaweyn ee dalka wax ka qoda. Shirkado badan oo deegaamadan laga leeyahay oo Balica Bane iyo deegaamadan bay la tartameeno xaruurlaha ay ku dareeno way ka heleen. Marka iyadana waa soo dhaweynaysaan mudday idinla joogi doonaan oo soo dhaweyn doontaan haddii alla ka dhigo. Si wacan baa kulli suuriyaduna ay ka kala goyn haddii alla ka dhigo shaqaalaha jooga oo dhan. Madaxda wasaaraddana waxay idinla joogi doonaa injineero superficialki iyo hawsha gacanta ku hayn doona oo tallaabo kasta oo shirkadu qaado la socon doona haddii alla ka dhigo oo khubar ay idinla joogi doontaa. Hay-adda adrana way idinla joogi doontaa. Waa hagaagintaasi haddii aynu kaga soo gudubno xubnahaasi kala duwan ee barnaamijkeena xogogaal gabagabadii iyo heestan idin kaga tegayno ayaa dhegaystayaal markana aynu soo qaadanaynaa waxaan idinku dhaafaynaa heesta hawsha duun iyo weliba codadkii Ilaahay u naxariisto Maxamed Nuur Griig oo ay weliba kula luuqeynayso Aamina Feyr. Heestaasi cajiibka ah ee iyo codadkaasi macaan aynu ku nasanno oo aan idinku macasalaamino sidaasiyo nabadgelyo. Thank you.
حدن بعد سوغاتو هرددي ككعداي هرددي ككعداي حوشانا ترسانيسي دنكي جاي كهريسي دنكي جاي كهريسي ما حقاقي مكو كيني هرتي مكو كيني هرتي مكو كيني هرتي مكو كيني هرتي halka ay is dhigtaaba nin hashii ku qalaay nin hashii ku qalaay abal aad higsaleeday kuma aan hayamaante kuma aan hayamaante nafsika ma hagaagi maku keenay horteyda maku keenay horteyda maku keenay horteyda maku keenay horteyda Hormare
sidebaatahay haatan hal bawlaani mad goysay kuma ciido harmeele halkaad waa imudayban hafeftedi xusuusne nafsika ma hagaage ma ku keenay horteyda waxaanaad hibanaysid kolla ku heli maaye nafsika ma hagaage ma ku keenay horteyda